habeen wanagsan saaxiib yeel kusoodhawaad khulaasada wararka wararka ka imaanaya deegaanada ceelgarasiiyo ceel la helay ayaa kusoo waramaya in shabaab halkaasi y isaga baxeen sidoo kalena dadka shacabka ay halkaasi joogan ku qasbeen inay horey u raacaan oabakaxeystaan wararka waxay tilmaamayaan in cadaadis ay kala kulmeen ciidanka milatariga soomaaliya kadibna ay halkaasi isaga baxeen waxaase lagu soo warramaya in dadka qaar ee shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa ay ka baxeen deegaanadaasi xilli la sheegay inay shabaabku ku qasbeen inay raacaan dhinaca kale warar hordhac ah oo aynu helayno ayaa tilmaamaya in ciidanka militariga ay kusii dhawaanayaan deegaanada ay shabaabka ka sii baxeen sidoo kalena ay doonayaan ina halkaas dagaal ku qabsadaan ceel hareeri bagalhareeri anrade iyo ceel buur ayay sidoo kale ku wajahan yihiin ciidanka militariga soomaaliya guutada gumac oo ah ciidan lagu soo tabobaray waddanka eritrea waxaa maanta tegey amabae xiro ka mid ah kuwa magaalada muqdisho ku booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa lagu soo waramaya in saraakiishu isu diyaarinayaan ka qaybgalka wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah shabaab ee ka soconaya deegaanada galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo meelo fara badan oo ka tirsan gobollada dalka saraakiil u hadlay ciidamadan waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin bilaabidda howlgalladan lagu doonayo in dalka lagu xoreeyo iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka kadiijo aadan waa daahir oo lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeysay suumcadaradii usoo heyatay qarankeenna kadib tartankii ciyaaraha fudud ee waddanka jhiina ay kaga qeyb gashay mid ka mid ah gabdhaha soomaaliyeed ayaa xiligan waxaa soo baxay warqad shaqadii looga joojiyey xilkiina looga xayuubiyey shir jaraayado ay muqdisho ku qabatay ayay ku tilmaamtay in arrintaasi ay tahay mid aanan waxba ka jirin sidoo kalena xilka uusan ka qaadi karin guddoomiye ku-xigeenka xihiirka kubadda cagta ma xidhiirka ciyaaraha fudud ee soomaaliya haddaba guddoomiye ku-xigeenku ama guddoomiyaha oo shir jaraa-idkaas kaga hadashay arrimo dhowra ayaa tilmaamtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn sidoo kalena ay iska fogeyneyso arrintii dhowaan ay ku kacday gabar soomaaliyeed ee weliba ka qeyb gashay ciyaaraha fudud ee ka dhacay waddanka china dhinaca kale hanti dhowraha guud ee qaranka oo shir jara-id ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka hadlay baaritaano amaba warbixin sanadeedka sanadkiiba mar lasoo bandhigo baaritaano kala duwan ayuu sheegay xafiiska xeerlaalinta ama xafiiska hanti dhooraha guud ee qaranka inay ku sameeyeen shan iyo toban hey-adood sidoo kalena ay heleen boqol iyo lix qalad halka sidoo kale ay jiraan qaladaad kale oo hay-adahaasi ay ku kaceen sida uu sheegay hanti dhooraha guud ee qaranka oo magaalada muqdisho shirkaasi jaraa-id ku qabtay xuduudda hiiraan iyo shabeellada dhexe waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyay dagaal beeleed u dhexeeyey labo beel oo halkaasi wada dega madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka eed shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabeelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe ayaa heshiis lagu dhammeynayo arrintaas waxay kaga qeybgaleen deegaan lagu magacaabo biyo cadde oo gobolka shabeellada dhexaa waxaa lagu soo waramayaa in heshiiskaas gebi ahaantoodba lasoo afjiray oo dagaalkaas ee markaasi labadaasi beelood dhex marayna lasoo afjiray waxa wararku ay sheegayaan in labada dhinace halkaasi ku dagaalamay ay ku heshiiyeen in marnabo aan dib leisugu soo laaban ciddii amaba qofkii qof dilaana cadaalada la horkeeno sidoo kalena sharciga la marsiiyo muuse biixi cabdi madaxweynaha somaliland waxaa lagu soo waramayaa inuu soo saaray go-aanka doorashooyinka lagu qabanayo ee somalilan warrarku waxaay sheegayaan in muuse bixi cabdi saddex iyo tobanka novembar sanadka soo aadan labada kun afar iyo labaatanka uu qorsheeyey in la qabto doorashooyinka somalilan oo muran badan uu hareeyey sidoo kalena muddo dhowr jeer ah laisugu qaqabsaday wixii kusoo kordha guddaamba siyaasadaha soomaaliya iyo xaaladahaasi guud ee taagana barna warkeena dambe aya kugusoo gudbin doona markana caalamka wadanka neger waxaa laga xilay dhinaca hawada militariga afgambiga kuqabsaday wadankaas ayaa weli xabsiga ku haya madaxweynihii hore ee wadankaasi sida dimuqraadiga ah loo doortay ee maxamed baazum iyadoona wadamada galbeedka africa ay kasoo yeerayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan in mar kale dib loo soo celiyo xukunkii militari amaba xukunkii madaxweynihii hore ama madaxweynihii wadankaasi niger ee afgambiga lagu qabsaday w kusoo kordha caalamkaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyena barnamijyada warkeenna dambe iyo barheenna bulshada ayaad si toosa kala socon doontaan wagntaas lasda <laughs> warwaad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somali tv an redio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya